ciidanka ee dalka Soomaaliya saraakiil soo gudbiyay barka ku jiday iyo saraakiil xigeenada waxa ku noqday fantasy ku soo bandhigay waxa ku yimid ciidanka hoga dalka Soomaaliya waxa ku yimid qaranka naftooda waxa ku yimid daadiga calanka ciidda dalka iyo dadka markana waxaa soo galaya buusi militaariyo waa kuwa ka hortaga dhowra shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa booliisiyo militaariyo waa kuwa u dhaartay qarankani waa ciidankii dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed uma baahna codkooda iyo lugtooda ayay ku caanamaalayaan halkaas ku dhamaaday gaadiidka ciyaarka ciidanka balse hadda waxaa soo maray gaadiidka Soomaaliyeed waa dabadeedkii gaashaamna ee cadowga mar waliba ku jira saarka sandaa wadayaal waxaa soo galay gaadiidkii